aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan idinla qayb galo daxafurka barnaamijka madaysan ee xuquuqul aadanaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka soo diyaarisay inaan daxafurkii idinla qayb galo aad iyo aad ba farax igu tahay waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeedna maanta maaragtay waqti ay ka bixi lahayday tacadiyada aadanaha loo geysanayo dhaxdeeni inkasta dawladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka maaragtay arintaas horay dadaal badan ugu soo galeen dastuurka dalkana qodobada ugu horeeyo waxay ka hadlayaan xuquuqul aadanaha marka ayada oo dadaalkaas dhan la sameeyay waad ogtihiin waxaa jira maaragtay dhibaatooyin kale oo dalkeena ka taagan waxaan kale runtii mahad ballaaran u soo jeedinayaa dawladaha gacanta ka geystay sida Sweden Norway iyo Denmark sida wasiirka noo sheegay iyo hay'adda UNICEF oo ayadana weligeeda xuquuqda ciyaalka maaragtay ciyaalada iyo maaragtay weligeeda maaragtay in waajibaadkeedu yahay waxay badan adduunka ka soo qabatay ayagana mahad gaar ah baan u jeedinayaa madaniyaale marwooyin aniga oo ku hadlayo magac golaha shacbiga federaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka maartay wasaaradda u bilowday iyo hay'adaha ku gacanta siiyay in yaani la siiyo muhiimadda ugu weyn arrimaha xuquuqul aadanaha iyo dadkeeni maartay tabardaran sida haweenka waayeelada caruurta iyo dadka naafada ah xuquuqdoodii in maaragtay yaani arrimaha ugu muhiimsan oo lagu bilaabayo yaani wasaaradda maadaama xukuumadda hadda bilaab tahay yaani dadaalkoodii waxyaalaha ugu muhiimsan in laga dhigo priority la siiyo aad iyo aad baarintaadi ku mahadcelinaya waxaad ogtihiin baarlamaanku wuxuu ka mid yahay hay'adaha ilaaliya xuquuqul aadanaha iyo dadka tabartaran xuquuqdooda in la ilaaliyo baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u yahay saldhigga koowaad buu yahay waad ogtihiin horeyna shuruucdii lagu ilaalin lahaan baarlamaanka uu ansixiyay haddana waxaan diyaar u nahay in maaragtay wax allaal wixii caqabad ku noqdo ama maaragtay u baahan in loo fududeeyo hay'adaha maaragtay ku shaqeeya in dadka tabaalaysan iyo guud ahaan xuquuqul insaanka in la horumariyo cidii diyaar u ah wax allaal wixii baarlamaanka khusay baarlamaanka Soomaaliyeed diyaar buu yahay inuu gacan ka geysto baarlamaanka waxa uu leeyahay guddiyo badan guddiisi gaar ah ugu magacaaban baa jira xuquuqul insaanka oo wada shaqeyn kala dhaxayto wasaaradda iyo hay'adaha xuquuqul insaanka maaragtay daryeelkooda ku shaqada leh qaabilsan oo wax allaal wixii baarlamaanka u baahdaan si toos ah wasaaradda ay xiriir ka dhaxeeyo isla markii baarlamaanka soo gaarsiyo marka arrimahaas dhan waxa loo sameeyay in maaragtay howlahaas ay muhiim yihiin oo dhinaca maaragtay golaha shacbiga guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay xuquuqul insaanka in maaragtay la meel mariyo Soomaaliya dad dhibaato badan soo maray welina ku jiro way wada ogtihiin marka anu waxaan diyaar u nahay in maaragtay wax allaal wixii caqabad ba keeni karo oo xuquuqul insaanka dhaawac ku ah inaan dalka ka tartarno waa arrin naga go'an hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa jira runtii u baahan hatta caalamka inay gacan ka geystaan loo baahan yahay duruufaha maanta ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay dad dhalinyaro ah oo jinsiyadda markaa fiirsin Soomaali ah laakiin fikrado kale la soo saaray arran la soo xawalay oo dibad ka yimid xambaarsan bartilmaameedka markaa fiirsin Soomaali ka laakiin motor kala saaran yahay oo ummadda ku ciyaarayo oo maaragtay tii had ugu waad ogtihiin marka Soomaali weligeed xasuusanaanaysa wixii waxaad ogtihiin ka dhici jiray gurigi Zoba hortiis wixii kor laga sameeyay waad ogtihiin kumaanka kun hal maalin la laayay tii had ugu dambeysay iyo maalin kasta ay isku taagan tahay wixii daraad lagu sameeyay Hiiraan tii had ugu dambeysay waad ogtihiin dad maati ah reer iyo haween iyo ilmo iyo waayeel marna la aabeelaynin arintaas waxyaalaha runtii looga fadhiyay ka mid tahay
mas-uuliyiinta Soomaaliyeed anagu u kala haraynin rigi haween aan u kala haraynin caalamkan aan ugu baahnayn gacan ugu siiyo waxaas ama dalkeena laga tirtiro marka haddii waxyaalahaas tallaabo cad laga qaadin xuquuqul insaanka lama meel marin karo qof habeen kasta ee maalin kasta naxdan ku nool macaawa lagu dilayaa bariya lagu dilayaa Soomaalidu waxay aad u sharaftaa diinteena islaamka aad ay u sharaftaa masaajidada meelaha Soomaaliya qofka faasiqa hataa Soomaaliya masaajidku ma xadgudbi jirin waxaad ogtiin dadka masaajida u socdo soo weysastay ayaa jidka lagu dilaa ama masaajid dhaxdiis lagu dilaa waxaad ogtihiin in haweenka ma aragtay haweenimo loo daynayni Soomaaliya hataa hadii dhaxda isdagaasho haweenka barmageydada la dhihi jiray haweenka iyo waayelka iyo caruurta baa la iska dhaafi jiray waad ogtihiin bartilmaamada u yihiin marka in ay laayaan marka walaalayaal horta arintaas runtii waa barnaamij anaga dhan noogu baahan yahay inaan meel ugu wada soo jeesano waxaan ogahay haweenka Soomaaliyeed ragaba inay isbiirta badan yihiin ilaa xorriyadda la qaadanayay ee hadda dhahdooda ama markii dawladnimada burburtay haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen dadka sabab u noqday qoysaska Soomaaliyeed inay badbaadaan oo ma aragtay yani haweenka Soomaaliyeed waxa la ogaaday ragaba inay ku sii karti badan yihiin ama ka lixjaal badan yihiin yani qoysaska iyo jiritaanka ma aragtay yani ay inay bees u yihiin waliba dad dulqaad badan hal abuur badan yani ama ganacsi ku keeneen nooc kasta ku keeneen waxaan ognahay burburkii hadii haweenka jiri lahayn yani istaagi lahayn yani Soomaaliya meel xun bay ku dhici lahayd marka taas daraadeeda waxaan anigu maartay runtii amaan bilaan u soo jeedinaya mar kalena ku sii dhiirigelinaya haweenka Soomaaliyeed door fiican aad soo qaadateen waxaan idin leenahay dadaalkiina sii wada anigu runtii ma gaarsiinin marka la yiraahdo ama ka qaybgalka siyaasadeed ama waxyaalaha qaad Soomaalida ma ogtahay dhaqan soo jireen ay iska leedahay waxa aad u jecel yihiin rag in ayaga xilka ay qaataan aad ay u jecel yihiin idinka naftirkiina hataa waa noo ogoshiin xilka badan inaan qaadano sababtoo ah haddii haweenka Soomaaliyeed naga codeyn lahaayeen ayaga naga tir badan anaga hil ma heli lahayn marka xilka badan idinka bano ogol waa ognahay laakiin anagu inaad banaanka ka ahaataan taladaanada ma aha inaad talada qayb ku yeelitiin haddana waad ogtiin gudoomiye koowaad waa gabar ma aragtay Soomaaliyeed waad ogtiin marka taas naftarkeeda was markii koowaad oo gabar Soomaaliyeed xeerka soo gaarto marka sidaad ku socotaan arintiina ma xuma marka walaalayaal waxaan idin leenahay gabdhaheena sharafta badan xuquuqul insaanka maadaama maanta idinka madaxa la idinka dhigay wasiiradeena Khadiijo qof karti badan weey marka waxaan rabnaa anaguna maartay garabkiinaan ku taaganahay waxaan rabnaa inaad meel marisaan xuquuqul insaanka maartay dadkii maadaama wasiiradii maanta wasiir kasta oo xuquuqul insaan badan waxa loo dhiibay haweenka maxaa looga dhigayaa waxay ogyihiin wax dhabta ah ka jira dadka tabaalaysan rabitaankood iyo baahidooda dhabta ogina looga dhigaa markaas haweenka loo sii wasaaradaas marka sida daraadeed waxaan rabnaa wax allaal waxaad noogu baahantiin diyaar idin nahay idinka oo maaragtay idna ka gabanaynin oo aad u bareeraysiin wixii aad dhaliilsantihiin ama haweenka iyo dadka tabaalaysan ama xuquuqdooda meel looga dhigay haddaad isleedihiin banaanka noo soo dhiga garabkiinaan taagannahay waxaan rabnaa isbedelo dareemi karo inuu dalka ka bilaawdo dawladdan hadda cusub waxaa ka go'an xaqiiqdii dalka ammaankiis in wax laga bedelo bani aadanka horumar ma samayn karo haddii naftiis maaragtay walacsan yahay oo u khoofayo ama lagu dila ama lagu qabta yani hadduu ku walacaayo horumar ma samayn karo waxaa anaga naga go'an ilaahayna aan ka barinayno inuu nagu garab galo in maaragtay muddadan hadda mandate-ka dawladda hadda taagan dalka Soomaaliyeed inuu ammaan noqdo oo diyaarad lay dhulka hawada lagu marin oo jidadka la isku safaro يعني Soomaali u soo noqoto nolosheedii iyo aaminaadeedii iyo deganaashadeedii in maaragtay dawladdan waxa diyaar u tahay inay arintaas ku guuleysato waxa loogu guuleysan karaa haddaan dhammaanteen iska kaashano reer iyo haween aan u kala harin mas'uuli shabaab aan u kala harin shacbiga Soomaaliyeed oo maaragtay kacdoonka hadda bilaabay oo ciidamada ka hor maaragtay hortooda socdana runtii mahad bilaaran ma soo jeedinayna waa wixii la sugaayay waqti badan la sugaayay waa noo bilaawatay taas waxay dhali doontaa waxa la yiri
isticmaar goorma ka baxaa ummad goorma isticmaar ka baxda markay fahanto dhabka ay ku jirto waxaad ogaanaysiin shacabka Soomaaliyeed waxay dareemeen oo ogaadeen yani haddii dawladii shacab ayagu ma aragtay aan u istaagin sharaftooda iyo xuquuqdooda iyo maalkooda iyo cirdigooda haddii ay difaacadoon u dhamanin oo ayaga isdifaacin in ma aragtay cid kastoo na caawiso wax un bayna tari kartaa laakiin xurnimadeeni iyo ammaankeeni ma dhammaystiri karto marka shacabka Soomaaliyeed arrintaas fahmay oo maanta kacay go'aankaas qaateen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa marka walaalayaal kuma fogaanahayo waa noo daxfurin yahay shirkeeni waxaan idin rajaynaynaa wax wanaagsan inaad idinka soo baxaan waxaan idin ballan qaadaynaa inaan garabkiina taagnaano aad iyo aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh